habeen wanaagsan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobadan caawidin haya waxa ugu dooran odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Baladweyne oo ku dhawaaqay in garoon diyaarad ay ka dhiseen xaafada Hooloodaaga magaalada Baladweyne munaasabad lagu taageeray gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdulla Axmed Maalin Sufur oo lagu qabtay deegaan hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan xeerarinta qaranka oo shaaca ka qaaday xubno ku aadaysan musuqmaasuq oo maanta warbaahinta la mariyay faafayna ka soo baxay diyaaradaha Kenya oo qiimo ka fuliyay qayb ka tirsan gobolka Gado ee maamulka Jubaland atmis oo shaacisay inay ka baxay 7 saldhig oo markii hore ay ku wareejin ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya golaha wasiirada oo ka shiray wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka al shabaab ee ka soconaya gudaha dalka dibadda waxaan idin hayaa roobab baraf wato oo ka daayay qayb ka tirsan wadanka Kenya intaasii waxa ay qodobadii ugu weynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka markana u deegay wadashada qodobadaas iyo qaar kale caawa waxaan warhamay doonaa Sanad Cali Axmed Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Blast kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya Blas waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo aynu ku bilaawno odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhibaatooyin ka soo cusboonaaday garoonka diyaaradaha Waqas Khalifa ee Baladweyne awgii ay go'aansadeen in garoon kale ka dhisan xaafadda Hooloodaaga ee magaalada Baladweyne odayaashan ayaa sheegay in ay si iska wax u qabsaa garoonkaasi ku dhisayaan isla markaana dhismaysa dhawaan ee ka bilaabay doonan xaafadda Hooloodaaga ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa kuwan iyaga oo faahfaahintan ka baxsan bixiyay intii beesha jeera oo ka hadashay dhismaha ereboorka galbeedka Baladweyne raggaasaan taageeraynaa kuna aanu salaamaynaa waxaa kaloo salaamaynaa inta anoo ku hadlaya inta meeshaan fadhida codkeeda iyo codka jijeele ayaa waxaan salaamaynaa un soo dhaweynaynaa ilaahay idimkiis in allaaliyo intii tiri ereboorkaasaan dhisaynaa kaas ereboorkaasaan dhisaynaa darisaan leenahay walaalaan leenahay islaamow dhamma u furan yahay iyo gaal wixiiba ka dhoofaa oo ka soo degaa ayuu diyaar u yahay qaasatan reer Hiiraan gacma furnaan ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay beesha jijeele waxaan ku soo dhaweynaynaa in ninkii ka qayb qaadan kara oo dhismaha ka qayb qaadan kara in uu ka qayb qaato dhismahaas ninkii aan ka qayb qaadan karinna waa walaal jira kii ka qayb qaatana walaal jira waay cid ka agsaaran iyo cid lagaleen midna ma jirto ereboorkaasna maalka inaan ku dhisaynaa jeebka inaan ka dhisaynaa ninkii wax ka qaadan karana welcom halkan waxaan soogu maqnay war fiican oo farxad leh oo wax badan ku taahaynaya hadda ilaahay isku faan soo duway ereboor laga dhisaayo gobolka Hiiraan laga dhisaa galbeedka Hiiraan taladiisii hore baan u soo sheeqaadnay laakiin hadda rag baa soo curiyay raggii soo curiyay codkaana soo gaarsiiyay anaga isugu imaadnay inaan garab u nahay gaashaan u nahay aan garab taagan nahay oo soo dhaweynayno eelboorku waxa askar reer Hiiraan askale reer Hiiraan askale waa eelboor in islaam eelboor in kasta xiliyaha waa eelboor reer Hiiraan waa intay soo qaban qaabaysay oo isku soo garatay oo meel soo saartay ana intaasan garab u nahay ayagaan soo dhaweynayna galbeedka Hiiraan baa laga dhisiyaa reer Hiiraan baa iskale beesha halkan fadhidan waa beesha jajeele raggii hore uga hadlay oo xamar ka hadlay anigana soo hambalyadaasi bogaadintaas waxaa lagu hambalyeynayaa
رجي كسي قرتي إن يعني إيش أنجا أن أباهن هاي هرمرين أنجا أن نجري هرمرين تي أضي عشي أو أهيدا تهين أو سبب تهاي وحال إذا كربا إن هرمرين تها سدى أي تها أو قرب تستأجتان هرين نجري حدنا الله إله أن أو هم بليننا ورك أكسو يري سلام اسمع شيخ عبد الحسين جدي وزير إيدو سرطان حسن إيدو رجي أضياش أهاي ومحنكرة هاي وحجرت كأهاي أما محنكرة هاي عدا وكيالها وهاي وركي كسو يري هم بليوينان وقاضينا وأوهم بليننا ولا ليال ورفعنا إذن كسو يري وأنا إذن كسو يري جري أون كادتك كوجرب تاج نذن باهدا كوجرب تاج نذن يعني عدا وجد كأيدا إلا ذا هيدتك تبر واقوني كذا هرو هرمرنت أوتاج نياتهم هم بليان إذن لنا هاي هم بليان إذن لنا هاي مرة بعد يمرسد حد الله هاي البركية وأنا إذن كسويني تنقل وحربنا غيبي رينان إربوت كأوجهل رجع كهل خير الله سيه إربوت كأذا لوجو بهاي وهرمرنت عدواي ولا بحشي دول كويا دول يعني إيش إن وقف لو بحشي واي عد الله لعد وحكي قبل كرت ورهيران أمامك رهيران ككل رئيس كل هذا قيسان كرت كوجر بيستاج كرت فليتفضل والد السود وينايا عدنا وحب الله قوم يالينايا عدنا الله محن كره مقعيس لقوم محمينايا وجدك هلا لقى ملها واسمها إربوت كهرمرين واي وحكوا رجيت كبحة ماشى اللي يراها جد كبحة ماشى اللي جوشار كبحة ولامي كل كل أحدا أي أجري وحوت جي ماشى اللي وقتها الجلسية إربوت ما شاء الله خير الله سيا طبعا كهلا إن شاء الله أدور بيرة إربوركو إربور حد بالله ما يمان وإربور مدبوا عن كسر شقيني وإربور عن سوق جيد وقرني وإربور نظيف وأباهن أنت يرثي وأباهن أو أقول كده في الشدة بس أباهن واي ففينا يا كسر بحر ديار ذا حد قيمها ودن ككينيا ودت شعبها كده لقيبة كتسن جبل كجدو إمام ملك جبلان شدوا قوة رمي عبد السمد علم عبدي wararka naga soo gaaray gobolka gedo ee dawlad goboleedka Jubaland ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee dawladda Kenya ay saacadihii la soo dhaafay duqeymo culus oo dhanka cirka ay ka geysteen deegaanka Ceelcad ee gobolka gedo duqeymahan oo bilaawday xalay ayaa saakay marka la diyaaradaha dagaalka Kenya waxay ka geysteen deegaanka Ceelcad waxana ka dhashay qasaari isugu jira dhimashii dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah goob joogayaal ayaa warbaahinta waxay waaxayeen in duqeynta ay ku geeriyoodeen ilaa iyo laba ruux oo kala ahaa wadaad lagu magacaabay jiray Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Cabdullaahi oo la dhashay Sheikh Weyna ee Sheikh Aadan Sheikh Cabdullaahi iyo nin magaciisa lagu soo koobay miskiinu laamaha amniga ee maamulka gobolka Gedo ee kan dowlad goboleedka Jubaland ayaana wili ka hadlay duqeynta ee ciidamada Kenya ku direen dadka shacabka waxaana dhowr jeer sidaan ay u kala ciidamada Kenya ay duqeymo ka geysteen deegaanka ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubaland oo ay ku direen dad shacab ah maamulka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada degmadaasi ayaa waxay ka hadleen isbeddelka maamulka ka dhacay gobolka Hiiraan iyagoo soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdulla Ahmed Maalin Sufro waxaana sidoo kale fariin u direen gudoomiyaha hore ee gobolka Calad iyo Tashmaan gudoomiyaha degmada Mataban ee gobolka Kenan Bashir Sheekay ayaa warfidiyay kala hadlay mas'uuliyadii shalay lagu dhiibood ku shaqeynaysey oo state-ka gudhiisa ugu shaqeynaysey oo laga qaaday inaad ku qanacdo xilku waa qoris u dhiib waa sunna siyaasadeed waxaan soo dhaweeyneynaa anoo ku hadlayo dhamaan bulshada reer Mataban iyo maamulka afkiisaba waxaan rabaa inaan halkan iga horeeyeen gudoomiyasha degmooyinka Garjir iyo Qodqod codkooda waxaan maaragtay soo dhaweeyneynaa u hambalyeynaynaa maaragtay ay ku faraxsanahay magacaabitaanka la magacaabay gudoomiye Cabdullaahi Maalin Sufro ayaan soo dhaweeyneynaa oo ah qodob ka soo kordhay gobolka kaasoo ah in la bedelay gudoomiyihii gobolka annaga waxaan soo dhaweeyneynaa anoo ku hadlayo dhamaan bulshada reer Mataban iyo maamulka afkiisaba waxaan rabaa inaan halkan iga horeeyeen gudoomiyasha degmooyinka Garjir iyo Qodqod codkooda waxaan maaragtay soo dhaweeyneynaa u hambalyeynaynaa maaragtay ay ku faraxsanahay magacaabitaanka la magacaabay gudoomiye Cabdullaahi Maalin Sufro ayaan soo dhaweeyneynaa waxaan rabnaa sidoo kaleeto inaan maaragtay
دردار نوچیدنو گدومی هره علی جایت عثمان آرهنتی دادال بدن کو بحیه این دگموین که هیران یه گوبل که قیب تبری هیران که ترسن این لو حرائیو حرائین ای هشو مسئول اوها نوگوهر سعودی آرهنتی آلان های مسئولیت دی شال لگو دیوات کو شقی نیسی او استاد که گودی هیسی اوگو شقی نیسی او لگا قاده این اتکو قنع دا حلق و قرصودیب و سنت سیاست قف کستا قبته شل لهایی مانته لهایا برهن قف کلا هند دانتا نیکان ولال که آمانته لودی بنه شلو سه هایی شلو حکومت ورچی مسئول کله ادیگه مسئول کی اوکو ورچی اکو ورچی و حالا نه مرکه و مکت مسکح دادا یهون که هر ایرا هادا یه سنکسیری نگودمیه قبل سنت سیاست سومالیو ادیل اکو دیسنتا و حال ربنا ایدانه این آن مارکتای کل دردارانو دمان مسئولیت یک مارکتای گدومی هره ای آخر تله چرتو صاحب کلا و حالا نه رهیران اسلام نهای هیران کلیگین بری هدین رهیران آنگا اسلام نه این که قبلی می‌نن مدت و حالی کل جویس الله قبته لفدر تله لماد کل جویس که هدال لادو مدت و قبتن ایله دهای لکن هدال لفدر لادو قبتن مال منع چرت مرکه و حالا نهای مدت لفدر تکدایی یه میدید ما رکتای کلگویس لعده یه لفدر لعده اینا دب عم تلادو کوچکتره آنها و حالا نهای تلادا ندونه تای میدید کلگویس کل لعده چرا یو کوش قی چرته حالا لعده حالا جدای لفدر تا حلقو کرکیرایو نل مغلد نجدای مرکه و حسود وین اینا آنها و دولت جبلات که هرشبال سیاست داده یوگان که ده یه هگیتان که دم کوش قاین اینا دکمه دنو کوچوگنا آیاتان قبل که هرش به لب آقا ترسان نای مادام هر مرکی یه شقایی اسکوهرنانتی با ناقع حرنتای و حال ربنا اینا مارکتای آیات آسنه آن کوتاهگنانو بلشدن انشالله تعالا ای نگو کربسیان نگو لشقایان و حال ربنا ها کلیتات عد و الب رهیرانه اینا مارکتای آیاتانه ورمانت تلادو یه نسیجین ما أنت تلدو أنا دحت أجنت هاي دولة جبلات كهير شبل له تبشك استاء الله قبوا تبشة تشري كرتا نوع والباله مال والبيك تشري كرتا تبشة داس استيت كصوماليا عشانت استيت يقبل كبنادر الله شقياه استيت كهير شبل له عد والباه تبشة قبت جوده هذا إن لغو حليه أو لغو دواقة أو لغو حلا أو المارك تاي لغو شكته أيان كعد سنة عیدن که آتمیس اقیب تکه هرگل کمیدو که آفریقای آمی سومالیا ایالات تدوس لیگ و حیکور جن عیدن که حقوق درک سومالیت شدو کو هرمیوری های قابل مجد عبدالرحمن آذن مذاح هرگل کمیدو که آفریقای آتمیس اهن وکیل کمیدو که آفریقای سومالیا محمد الامین زوفی ایام آن تشر جرایت کو قبط مقاله عاصم دای مقدسه و حقوق که هلی اریمکو آذن قرشها کل گور که امنی ک سومالیا محمد الامین زوفی ایا اوگو هرین شاعکا قاده این بلاب من قرشو هودا که بحیطان که سومالیا اسلامرکان ای وریجین الا تدبسر لگو کیا لکنفورت یا برتما سومالیا کواس او حد که هول گلان عید مد دولد فدرال که سومالیا تدبسر لگو ای وریجین ایا کلا حاج علی میرتوگو عدل البو گریل الجزیر ون یا مرک ایوب حرادا گریل او کتا لگدو ایا وحا کسوگنا عید مکینیانه او حد ایساگ بحی حال که سلیگ الجزیر ون اوکویا لدولیت که مگالد عاصمت دای مقدشو ای مسئولیت آهان عید مد اوگانده ای که قیبتا آه اتمیسی کور جین سومالیا وکیل کمیدوگا افریکا ایا سوابتا ای اوگو بحین حروین کان کشگی این قیب کتای صورت گل نمیده دیمیست عیدن که نباد ایلالین تا سومالیه او جوگه اتمیس کواس او تردو دو گاری یان ایلا لبکن او اسکری اتمیس او که کوبن ایلا سگال یا طبن کن او اسکری ای سراکیل بولیسه ایا وحا ای قصبه این لیرهیو ایلا لگیو رمات که لبکن لباتن ای افر ایا گو سی ترتیب ترتیبه او دو گوری جن ای عید مدا سومالیه سیکست به هاهاته قرشان ایا کسی آدی یا دو ولی ای دل ک قیب کمیده ای کسی گینهن که حضال شباب او ولی دگال کل جرت دولت سومالیا و حاین او گدم بین او ای شلی ورارتی حرده گیل او کمیده میله ای کبحن عید مذا اتمیس
duulanka al shabaab ee saldhiga deegaankaas ayaa muujinaya in kooxdu ay ka faa'iideysanayso qorshaha kala guurka ee haatan socda maadaama ay weeraro ku bilowday maalmo gudahood saldhigyadii ugu dambeeyay ee ay wareejeen ciidamada ATMIS xeerlaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu ka hadlay ama uu soo bandhigay mas'uuliyiin sidoo kale xubno kale ku eedaysan musuqmaasuq bartamihii bishii afraad ee sanadkan 2023 ayaa xafiiska xeerlaliyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha baarista dalka waxa soo gaartay xog faldambiyeedyo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xogtaas oo la xiriirsan musuqmaasuq, been abuur dokumenti dowladeed, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la'aanta waajibaad sharci, xogtaas oo sheegaysay in faldambiyeedyadaasi ay ka jiraan xafiisyada dowladda ee kala ah 1. Xafiiska waaxda fiisa kordhinta ajaanibta ee hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2. Xafiiska ruqsadaha shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ah ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 3. Xafiiska canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya gaar ahaan xafiiska ka howlgara garoonka Aadan Cabdulle Cismaan 4. Xafiiska qaybta dakhliga dakhli xareenta ee laanta bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay bangiga dhexe uu ku leeyahay garoonka Aadan Cabdulle xafiiska xisaabiyaha guud gaar ahaan qaybta ka howlgasha garoonka Aadan Cabdulle hay'adaha baarista oo gudanaya waajibaadkooda qaran ayaa bilaabay 19kii bishii afraad 2023 baarista iyo fatashada goobihii lagu tuunsanaa inuu dembiga ka dhacay waxaana baaris lagu sameeyay dad gaaraya 23 qof oo isugu jira dad ka shaqeeya xafiisyada dowladda iyo shakhsiyaad lagu tuhmay inay sababo kala duwan xiriir ula lahaayeen saraakiisha iyo eedeysanayaasha u shaqeynaya ka shaqeynaya xafiisyada dowladda hay'adaha baaristu waxay sameeyeen wareysiyo fatashada dokumentiyo baarista agabyada dembiga lagu galay ee kala duwan sida kombyuutarada taleefanno sistemyada kala duwan ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha maaraynta maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda leedahay sistemka ruqsasiinta shaqaalaha ajaanibta ee shisheeye iyo xisaabaad iyo akoonto gaar loo leeyahay buunooyinka lacagta lagu qabto iyo rasiidyada iyo baarisna waxay ku sameeyay xafiisku shirkada ganacsi oo gaar loo leeyahay baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay'adaha baarista iyo xafiiska xeerlaliyaha guud ee qaranka kadib wuxuu xafiiska u gudbiyay maxkamadda gobolka Banaadir eeda 18 eedeysane oo loo heeso musuqmaasuq been abuur dokumenti lunsasho leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne ka faa'iideysi xafiis dowladeed dayacaad iyo gudasho la'aanta waajibaadka sharci ee saarnaa eedeysanayaasha la eedeeyay ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqan ah waxayna kala yihiin sida soo socota eedeysanayaasha xiran 1. Eedeysanaha 1aad Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa simihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xilka ayaa simaha guudna loo magacaabay 6 August 2020 2. Eedeysanaha 2aad Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa simihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhaxeysay 25kii bishii 6aad 2015 iyo ilaa 9kii bishii 7aad 2020 eedeysanaha 3aad Cabdullaahi Maxamed Cusable ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4. Eedeysanaha 4aad Cumar Macalin Cali Cumar Katiin agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 5. Eedeysanaha 5aad Saabir Xasan Cabdinuur madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 6. Aadan Maxamed Cabdi ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha 7. Eedeysanaha 7aad Abuubakar Maxamed Cali
أهنا مامولها حفيز كعشورها برجع يجرون كأذن عدة وزارة مالية حكومة فدرال كسومالية سديد سنة سديدات عبد القادر عبد السعدال عبد دون أهنا خسنجي قيافة الدخل أجانب بنك قدح جمهورية فدرال كسومالية سقال سنة سقالات محمد آذن عبد الله أهنا مامولها بنك إعلان تجرون كديارها آذن عبد العثمان سنة ياشا مقانا ياشا كو عبد الرحمن عبد الكريم إبراهيم أهنا مدحة مدح قيبيت كرخصة سينتا أجانبتا واحدة شرعية يحرير كشقالها وزارة الشقة دي أرمها بلشدة كان هو القلي جري قرون كديارة آذن عبد الله مقالة مقدشة مقانا لابو سنة عبد الله داهر وهلية أهنا خسنجي قيبت الدخل أجانبتا لانتا قرون كديارة آذن عبد الله بنك قدح جمهورية فدرال كسوماليا مقانا صدح عبد واحد محسن إبراهيم أهنا شقالك تلسن قيبتا رخصة سينتا أجانبتا واحدة شرعية يحرير كشقالها وزارة الشقة دي أريمها بلشدة كان هو القلي جري قرون كديارة آذن عبد الله مقالة مقدشة مقانا هذا سنة محيدين حسن جور السابي أقاسميه واحدة عشورها برقة وزارة مالية حكومة فدرالك سوماليا وأه مقانة بحسدة هذا سنة محمد إدريس أحمد أهنا مدح قيبت عشورها ددبن وزارة مالية جمهورية فدرالك سوماليا مقانة هذا سنة محمد آذن جمعالي كوفي أهنا أقاسميه هراء هيادة سعودالك جنسده جمهورية فدرالك سوماليا مقانة إذا سنة عبد القادر علمي علي اسمها جود هي أدى سعدالك جنسية جمهورية فدرالك سومالية مقنع إذا سنة عبد الرحمن محمد علي عالي أنا أقاسميه هراء واحد أجانبته هي أدى سعدالك جنسية جمهورية فدرالك سومالية أهنا مقنع إذا سنة أبو بكر حسن آذن مدحي هراء حقيقين تدوكمنتي عسك في ذكرين واحد أجانبته هي أدى سعدالك جنسية مقنع حفيز كوح محكمة كعصري إن يسوم مدويس محكمة أنت يدقيسي دعوة الله إذا سنياش رمان تود إسلام ركان وحسيده كلام محكمة كعصري إن يجارسيس رمان إذا سنياش إيد الله هست حفيز كوح حسيده كلام تجعنت كوهيا بارستا قلال كلا ولحري سن مسق ماسق يحتوي حول الدوينة مرك أي بارسوا رماتنا وح ولو ذاقي دونا ومدة صوماليد وحن أوجد بين دونا إيد هذا محكمة لها محكمة أود أولى دو إلى إيراد وبالله توفيق. أنت سوحين قد بدي وجودها وركي وجودها من الشمالي عالمك مركنا اللي بدأ ينواجهنا. ذلك كيني قبل كم أسبوع أنا وحكد الرباب برف وتا كاس وصامين كوي شدت كأسيد وكل الدنيا ده وحنا الرباب كبرف كوتا سوين وجهذا الأم وهذا هي بلشده ودن كاسي. ذلك ديجان كيا بلا بين سورك قادن سيد وكل سود دوان برف ليه ودوين كيا جواج كوجلو ديجان كا. waxana ay ku baahiyeen baraha bulshada gaadiidka dadweynaha iyo dadka lugayn ayaa sidoo kale dhibaato badan kala kulmaya barafka ka daaya wadanka Kenya dalka Kenya ayaa hore looga gabaran inuu ka daan barafka waxana inta badan dadku ay ka daawan jireen wadamada caalamka intiisa kale Kenya xilligan waxa ku jirta xilliyada qaboobaha waan markii ugu horeysay ee dhacdan waxaanu kala lug arko gudaha weyn inta wararkii ugu dambeeyay Soomaali caalamka tan ay ku dambeysay nabadgelyo